Abe Mukhtar Dahir oo muddo ku dhow 10 sano ay qoyskiisa isweysanayeen ayaa maanta dib u la midoobay. Kadib warbixin dhowaan aan baahinay waan ku sheegaynay xaaladiisa oo ku aadanay noloshiisa oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen. Wariyahayga Ismaaciil Bariise oo horey warbixintan uga diyaariyay ayaa nala wadaagaya warbixintan farxadda leh. Haddan aada u imeena. Aabo. خير اسكوبني هذا الآن أفرح سنة مهمة أبي كذا وحن مركا لا يدين كلاسو هلا يا قريغان أن هور تاغان هاي ومانين كهورا نين كغسو باهيي شاكا آد أمروغو بادنيد سلامر كانا حنون بادن كو بيرتاي قلوبتا داتكا سوماليات مانتا شاكا ديدو مقو سيسا مروغتا لاميدا وارين فرحاديد سلامر كانا مدى كنتو سنة كدب أبو مختار أو هوري شاكا ديسا إن لاو داگاي وحسورا سيد داتكيسا سلامر كانا doonaya inay hadda la wareegaan mas'uuliyadiisa muqaalkintu socday aad kaga boondootaan sheekada aan maanta idin sidaa ee farxadeed halkan waa guriga lagu hayay Aabo Mukhtar Dahir Geedi waxaa ka dhacday maanta farxad sababtay qosol iyo ohin taasi oo ka timid qalbiga waxa faraxsan ehelka Aabo Mukhtar oo helay Mukhtar Dahir Geedi oo ay dhimasho ku tirinayeen isla markaana ameelna ku sheegay muddo 10 sano ah waxaa soo ooyay isla markaana ilmada cishan waayay Muna Cabdi Diiriye oo ahayd gabadhii ku dhawaad muddo sanad ah dar Alle u haysay Aabo Mukhtar balse duruufo soo wajahay awgeed ay danta u saamixi weyday inay sii haysay isla markaana maanta ku wareejinaysa Aabo Mukhtar ehelkiisa Dr. Cali Ifiye iyo Dr. Taabido oo adeer u yahay Aabo Mukhtar iyaga iyo nabadoonkooda waxay ii sheegeen in muddo 10 sano ka hor ay ugu dambeysay Aabo Mukhtar isla markaana ay dhimasho ku tirinayeen waxayna la wareegeen iyaga oo faraxsan mas'uuliyadda Aabo Mukhtar. Maxamed, runtii maanta waxaan ogahay farxad maadaama aan maanta adeer soo booqanay. Runtii waa muuqaal kale oo aad u cajiib ah oo ka duwan muuqaalkii baxay. Waxaan u mahadcelinayaa Muna Cabdi oo akhbaartan soo gaarsiisay adeerna gacanta ku haysa in muddo ah. Waxaan kaloo mahadcelinayaa cidii ku taakulaysay intay Muna gacanta ku haysay. Runtii maanta oo ugaaska ila socdo, Dr. Taabudna ila socdo, waxaan joognaa gurigii lagu hayay adeer. Waxaan ballanqaadayaa ka aniga Cali Ifi ahaan, noloshiisa, caafimaadkiisa, inuu aniga ila joogi doono oo gurigeyga joogi doono haduu Ilaahay yiraahdo. Tolka waxaan u mahadcelinayaa intayna soo wacday, intii dareenkan aad u taabtay. Dhammaan oo mahadcelinayaa saacadan laga bilaabo waa nin reerkiisa joogo reerkiisa la nool anagana la noolaan doono waxaan u mahadcelinayaa muuqaalka TV-ga muuqaalka baahiyay Somali Cable ee dhalinyaradii isku xilqaantay dhammaan waxaan u mahadcelin doonaa runtii waa maanta waa aad baan u faraxsanahay maadaama adeer oo nolol iyo geeri aan lagu ogeyn maanta la joogna asagoo nool oo xiskiisa qabo oo abtirkiisana maanta saxay runtii waa wax aad loogu mahadcelin Muna Cabdi Diiri ay guriga ku haystay wadaadkan oo qaraabannahay asagana muddo badan aan raadinayn inuu naga maqnay haddana Ilaahay uu waafajiyay inaan aragno saasaan maanta u nimid waxaan rabnaa inaan xilkiisa la wareegno wax bil aadan hodan wax loogu rabo malayn annaga insha Allah noloshiisa ka faal qaadayno annagana tulkiisa wiilshi la socdan waa adeer uu yahay annana badoonkiisa aanahay dadkii hore u hayay gabadh hore u haystay oo intaaro dhibaato la soo martay insha Allah waa mahadcelin waan u duceynaynaa markii uu xis helay oo maartay xiskii soo noqdayne family-ki abtir ahaan ku soo baahisay aadan horta ugu mahadcelinayna marka maanta farxad ay noo tahay waa maalintii aan labaad oo hadda aan nimiday oo muqaalkii hore muqaal ka bedelay aan sii deynayna marka alxamdulillaah adeer waa la wareegnay insha Allah maartay nolol farxad leh ku noolaan doona marka walaalaha Soomaaliyeed muxsiniintii soo saacideysay oo dhan waxaan leenahay jazakallahu khayral jaza wa mahadsantihiin allah idin barakeeyo hadda wixii ka dambeeya annaga gacanta ku hayno wallahi annaga yacni muddo hore noogu dambeysay family-ki kore ee wajiya iyo mandera north eastern oo dhan waxa ugu dambeysay 50 iyo 10 sano anigana wiilgeey ma arkinbo Muna Cabdi Diiriye oo ahayd gabadhii doorka wanaagsan ka qaadatay xanaaneynta Aabo Mukhtar balse ay duruufta darteed u codsatay inaan dadkiisa la raadina ayaa ilmeysay farxad darteed markii ay aragtay in Aabo Mukhtar ehelkiisa soo raadiyeen isla markaana lagala wareegayo mas'uuliyadiisa maanta aad iyo aad faraxsanahay maadaama garbeegay taageeray nabadoonkii Dr. Cali abtigii kale
الحمد لله وفيعنا وفرحنا هاي إنك استوى بهيجي ويجتاج مرق عندري مايو إلا عندري مايو لكن تركي سدوه له فرحنا هاي وعندي لا أب مر بن وكاور هينا مر بن وقوي معنا لكن أدو حكومة علنا يا تفيق السومالي كابل يو إلا أدن محمد يسمى فلي وزقرف هيني وزكور هيني إلن هذا وهم هذه علينا لين ويل قبر إيه ويل ولا على عبود يستعيني هذا هذا ومنا أبو خير أسكوني هذا هذا فرح سنة مهمة أبي ترى وإيه حارجينا إن شاء الله مستقبل إن الفرح الله وحنا كسو جوجوينا مقالك إن أبو مختار أو فرح سنة يأهل كبا ay maanta muna kala wareegeen isla markaana ay iyagu xanaaneen doonaan inta ka hartay noloshiisa sida ay balan qaadeen Ismaaciil ibn Bariis television ka Somali cable magaalada Muqdisho